بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وحن جعل هاي مانتا إن هل كان كايلة هذا أخيما كوبا أو دور وكو سابسا دعدو ينكي أقدم بي كدا عيد ديغان كان لاس عانود إيو أخيما هلا حديدة سيدا داد بدن أوغيهين muddadii 7 bilood ee ugu dambeysay ama 8 bilood ee ugu dambeysay waxaan ilaahdo waxa ka taagnaa dib weyn magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda iyo dhamaan badeegaanada SSC dibkaas ay geysteen ciidamada maamulka Soomaaliland oo xasuuq aad u baan ka geystay dhamaan deegaanada laayay dad badan oo barimageeda ah oo la caruur oo la dumar oo la dad waayeela oo leh dad ganacsato aan ah culumo iyo dad ah dad muuqday ay ka mid ahaayeen abwaano een dhibaato kale ka geystay oo ballaaran oo ah duumin magaalada aan loo aabayelin iyo qixin iyo barakicin lagu sameeyay een bulshada deegaanka oo aad u ballaarnayd waxa loo geystay ka mid ahayd in lala dagaalamay cid kasta oo hay'ad caalami ah deegaanka ka shaqeyn lahayd ee ka shaqeyn lahaa arrimaha bini'aadamnimada, caafimaadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo iyagana duqeymana loo geystay qaarkood, qaarkoodna hanjabaado loo geystay oo deegaanka ka baxay baa ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahay go'doomin lagu sameeyay dadkan deegaanka oo dhinacnaba inay wax ka soo galaan lagala dagaalamay. Waxaa dhintay in ka badan ama ku dhow 600 qof, waxaa dhaawacmay dad gaaraya 2000 iyo dheeraad, waxaa barakacay 300,000 oo qof baa barakacay oo dayac aad u ballaaran xilligii guga uu ku soo maray oo xagaagii u raacay. Dhibaatooyinka noocaas ee gaaray Ilaahay mahadii. Waxaa ka dambeysay dagaal iyo difaac adag oo ay bulshada deegaanku gashay kadib in 25-kii bisha maalintii Jimcaha ahayd laga saaray deegaankan ciidamadii dhibka ku hayay ee Soomaaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamada xaqudirarka ah halganka ay muddada dheer ku soo jireen. Waxaan kale uga mahadnaqayaa habdhaqankoodii suubanaa ee uu markii dagaalkaasi dhacay iyo sida ay u dhaqmeen oo ay ka mid ahayd qaabka ay ula dhaqmeen dadka ay qabteen maxaabiista ahaa, qaabka ay ula dhaqmeen dadkii dhaawaca ahaa markii ay gaareen dhalinyaro intaas la garaacayay, la dilayay, xabad lagu hayay, dadkoodii la go'doomiyey markay gaareen xuduudihii deegaanku u lahaa, habdhaqankoodii sida ay isu xakameeyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan rabaa fariinta koowaad inaan halkan iyaga uga diro oo aan u sheego waxa ay dhibku inaga dhexeeyey ee colaaddu inaga dhexaysay. Waxay ahaayeen maamul jarimooyin badan geystay oo halkana ka geystay meelo badan oo deegaankii markaa uu joogay ahaana ka geystay. Maantana halkii bay taagan tahay oo cidda wax inaga dhexeeyaan waa maamulkaas. Dadka shacabka ah ee aynu wada deganay oo wadaagta nahay ee deegaanka ballaaran ee ilaa iyo jiidada ilaa darnood aynu xidhiidhka iyo deegaanka ka leenahay wax dhibaato oo ina dhexyaala ma jiraan. Dadka waxaynu nahay dad ehela, wiil iyo abtigii baynu nahay, dad qaraabo ah baynu nahay, dad wada dhashay baynu nahay. Waxaan dhammaantood ogeysiinaynaa uguna baaqaynaa inay ilaaliyaan deegaanka iyo dadkaba ay ilaaliyaan, in dadka kan ceel iyo cashinimo ka dhexaysa meel walba way isugu imanayaan, in dadka waxyeello haba yaraatay aan loo geysan, lagana hortago wax kasta oo fudqala la keenaya oo dhinaceena ka tegaya. Haddii markaas ay dhinaca kale ka timaado wax dhibihi, go'aankeeda iyo taladeeda ciddiina baa loogu soo noqonayaa. Laakiin waxaan ugu baaqayaa ciidamadu inay mar walba ilaaliyaan, inay ciidan u yihiin dadkii deegaankii ay u dagaalamayeen iyo deegaamadii kale ee beelaha dariska labadaba mas-uuliyadna ay ka saaran tahay dhowristooda iyo ilaalintooda. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan caddeeyo waa qodobkaas. Qodobka labaad ee aan rabo inaan ka hadlo, waxaan maqlayay madaxweynaha maamulka niman sheeganaya, madax dhaqan iyo salaadiin sheeganaya, iyo rag kale oo siyaasiyiin oo hadlaya
وأبابل أي علاد يا أول باء أي أبابلين أي نبكة بدن كوجستين مدوين كي وجودن بيستي إن كهان شبيه إن أرسن دوران كهان شبيه إن دجال جيل دوران وحن أشيعية دجالكو شلنا واتسوق عدن نب موية دفنا كبيدا فائدين وحادي من كدنين سال دوري سالو حوي إن الحدود هذا تكون دقيه بلا نبكة أبورتان وحبك كود وبقى يبي لها درسكا إن أنجو وأنو حكمين إلى مضيري تتكي ديغان كان وأنو حكمين لي وحيدي به ديغان كي نكيما دتك أنو أودو لاك تنهي إي ويرر إي علاك كيما دتك تو وحي نقوني سا وحي كسر نغضا لبات إيدوك على بورتين وحنو مكا إيدوكو باغينا إن ديغان كينا وحدي باتا يوح ويرا لغصو قادة داد كان أيضا نقول إن دل كان وكلا لنا هاي ديغان كان وكلا لنا هاي وحي معامل هنا لحمر ينا وينو وضعنا لني وانا ينو دحيا إن قلد ما بل كانوا حنو باقيا وردد كان نبين يكفلوا ودقارسيسين ويلشو دي وح الله وحي كل انتين على القرانا ينين يا كل انتي مددا سيديد بلودة أولا غيابا إن يكون ويلغو هاي إن صدح كورا يكون داو عمين إن ما أنت صدح بقول وح كل ومحابيس الله هايو وح الله وحي كل انتين ما أنت هدي لو يديو أنا يقرانا ينين وحنو يدوكو باقينا إن ما أنت ميل أولاد إذن كباناني أنا يشيرين إيه آد كوتالا غشان خوراد إذن إذن ما لنتي أشغال كتغيي وردیگان که یوغان نگو نگو فیله ایمان کرا و کوک بنا، اینی که لوحانو رچه اینه، این دیگان که نو دکو فیله دو، ایمان کرا از کوک بتن. هدیات سومالی و حلیه الان انسانه، و حنسلی و حویدین گوینه. هدیه سیدی اول به هت ردی و کوچیتر از کوک ودای سانه، دو ایدو کو فیله یو اول با کو نالایدن. آنگونا داد که یوغان کیسا یه تلادیسا استگا اسکله. و حی سمايستن معمول یه گام بی سمايستن. يجا أي أضرب فريان أريمه هو ذا مسيرجا واحد سمستين حير يا أحد قرامات كاسي كعبد هاي مش أي آدية واحد صوص عارم باقيه أي وجوه ريان كيل حدي فبروري دجال كلوج شبابي كاسي كل رقميان عد وحكب دليل كرتها هبايراتين أرنت أيضا دونستاس شعبك جودة يدبن ما شفته. سلا أقول لك عن شيء وأقول لك عن شيء وحكدم به وحويه. إن هو كان كان لغة فريعة وحويه إن وحي كدم به. ما أنت يهلك لغة عاقية. قدرك استحادة أنا قلت به وحويه. شعب كده كان كأساسي. ويا جنا عن كلاه الله يو أم باقنا هلك وجهي دنيو. وحنا نرسلني هو كان معمول وحنا نقصو حولني ككو بنشان يا فرتن. وحين السمايستين إن هو جان فلينيد يقول له لا بد أن يروح السارين هنا ما أهري ما هنديجا كإمام الكودة إذ كستو ديجا ككثير سن هذا يتعامل لحقن هذا يتعامل سياسيين يهدي أي تعامل أيضا وحي هوس إمام يدمان تود وأي هوس تجيان هو جان كأنه سمايستني يجا أنا ما أنت مسير كي دلكا يا هل كذلك أنا أقول لك أيوة ديجا كنا أقول لك أيان يجعل على حساب تبي يجعل اللي جسوا إياه وحمهم أدو تهاي لما أنتي إنه كل شقينه وهدي قليه جد بدأتين عاد وضن هوش وحي إذا كجب يجنا إلى إنت اللقى مرنا لنا يو وحي له هالجبي الله دجالبي هدي جده هاللي هينا هذا نقطة فيرميجا هذا نقطة كودت كمجال ده يا هدي أي نقطة إذا ماذا بعد إنت عارين تأيي ده عمل صاري اللقى مرنا لنا يو إن قف ولي بقى وهيجن كيسي وكتشرو حالة دلك هاد كتشره ولي وارجس ليفل حالة دلك كتشره ده كان كي والجا صاري عاد وجو والجا صاري ما أنت لقى بلابو أنا قعد وما أرجعني ما كان كأكسي وشيء هدينا بتجلي وأنا قاعد قوة النورانين لكن هدي أي مشين على ودي ده وحوي أنا قاعد وحول كنا جبي على رويجي مركضتك ديجانك وحنو باقيا قف ولبا هدي جراديهن هدي سياسيهن هدي جراستيهن هدي قرب تشوجيهن ثلاثة وحنو أضرب فردنا هو جانك أي نصب يسمى أرانا ما ينو
idin kaanu taladiidiin dhiibnay meeshaad kala dhicilaha idan kala dhaca waa inaynu ku garab istaagna hadday dhaqaalo noqoto hadday ra'yi noqoto hadday cudad ciidan noqoto mid walba ilaa iyo neefka xoolaha ah waynu la garab taagnaana oo maamulkaasi inuu dhaqaaqo oo shaqeeyo oo meel maro oo wixii aynu ka sugaynay uu hanto oo xasiliyo waynu arrintaa iyadaa ka shaqeynaa haddii ilaahay raalli ka noqdo oo aynu weliba arrintaa aad iyo aad iyo aad iyo aad uga shaqeyno waxaan jeclahay inaan halkan iyadana qodobka afraad aan ka hadlay ay noqoto waxaa jira dad iyo maamulba ehela oo tol ah oo halkankan qayb ka ahaa arrimahaas waxay ka mid yihiin iyo sida loola macaamilayo arrimaha ay u xil saaran yihiin hoggaanka la doortay oo ay ka mid tahay sida axda qarbeedka ku qoran maxaa dhahday xoreynta ama dhammaystirkii halganka iyo in ay ummadda isugu keenaan shir lagu gaadhayo go-aama laga gaadhayo arrimaha masiiriga ah waa idiin mahadlaqaynaa waana idiin haynaa abaalkiin waxaana aynu talada ka wada sugaynaa haddii lahay idmo hoggaanka aynu dooranay waxaanuna jecel lahay waxtarkiinii iyo gacantiinii iyo taageeradiinii intiiba waa loo baahan yahay abaalkeedana waad helaysaan maxaana sharaf idinku filan maanta inaad aragteen howlgalkii iyo wixii aad dadka dadkiina tarteen midhahoodii inaad aragteen taasaa sharaf idinku filan aad iyo aadna waa idinka mahadnaqaynaa oo maamulka Puntland shacab iyo dowladba aan ka xusayo aad u xusayo waxaan jeclahay iyagana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya sidii uu ku soo baxay bayaankii 6 February waxay dadkana caddeeyeen in ay wax ay u dhimanayaan ee ay dhibka u galeen ay tahay marka koowaad sharaftooda iyo xornimadooda marka labaadna ilaalinta midnimada dalka xil baa ka saaran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare dhammaan golayaasha qaranka xil baa ka saaran dadkan shacabka ah xil baa ka saaran waxaanu jecel lahay inay haddiiba ay u jireen markii hore wuxuun uun dib isu dhigi ay jireen maanta garowshiyo dambe oo dib isugu dhigaan inuusan jirin waxa laga filayaa ay tahay inay hirgeliyaan hay'adihii dowladda oo dhan ay gobol ka howlgalaan iyagoo la soo xidhiidhaya hoggaanka ay dadka deegaanka ay samaysteen oo hay'ad walba hay'addii ku beegnayd hadday noqonayaan hay'adaha amniga hadday kuwa arrimaha bulshada noqonayaan kuwa arrimaha bini'aadnimada hadday noqonayaan kuwa xidhiirka caalamiga hadday noqonayaan mid waliba kuwii infrastructure-ka iyo kaabayaasha dhaqaalaha hadday noqonayaan ay la soo xidhiidhaan ayna si degdeg ah uga howlgalaan deegaanka uga howlgalaan si gaarana ay awoodda u saaraan arrimaha sugidda amniga iyo arrimaha bini'aadanimada soo celinta dadkii barakacay oo deegaamadoodii lagu soo celin lahaa sidii ay u soo noqon lahayd deegaamada ay u soo noqon lahayd arrimihii bulshada waxyaabihii ka burburay iyo kaabayaashii dhaqaalaha intuu ay u soo noqon lahayd dowladda federaalka xil baa ka saaran sida ay Muqdisho xil uga saaran yahay gobollada kale xil uga saaran yahay maanta deegaanada SSC-da dowladda federaalka xil uga saaran yahay waxaanu rabnaa ka jecel lahay inay gartaan xilkaas waajibkoodana ka gutaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa moral support-kii ay bixiyeen laakiin waxa weeye goobta deegaanka hadda maanta wuxuu u baahan yahay taageero dhammaan ummadda Soomaaliyeed isku garab taagto in la soo celiyo kaabayaashii dhaqaalaha iyo amnigii iyo horumarkii la soo celiyo waa uga fadhinaa hadday yihiin maamul goboleedada ee Soomaaliyeed hadday yihiin hadday bulsho weynta diasporada ah ee deegaanada dibadda jooga ay yihiin dhammaantood waxaanu jecel lahaa in aanu arrinta iyada ah ay garab istaagaan dadka deegaankan oo waxa ay u dhinteen iyo waxa loo dilayba ay ahayd ilaalinta midnimada Soomaaliyeed iyo calanka buluugga ay sitay wax kale oo dambi oo ay galeen aanay jirin waxa lagula dagaalamay ahayd dadkoodii iyo deegaankoodii ugu dambeyntii waxaan jeclahay inaan ka hadlo dagaalka markuu dhacay dhib badan baa ka yimid waxyaabaha ka yimid waxaa ka mid ah waan horeysiyaa arrintii deegaanka iyo dadka aanu dariska nahay iyo habka aanu la dhaqmi doono maxaabiis baa ka dhalatay aad u tiro badan oo gacanta lagu hayo qaar dhaawaca oo dhaawacood culusiya ilaa 15 dhaawacood culusiya ay ku jiraan qaar kaloo dhaawaca dad qaar badaxa ay ku jiraan sida ay nafarayso diinteena suuban dhaqankeena iyo xeerarka caalamiga ahiba waxaanu ula dhaqmi doonaa hadii ilaahay idmo sida ugu haboon ee loola dhaqmo maxaabiis baan ula dhaqminaa
waxayna noqon doonaan dad sharfan oo la ilaaliyo amnigooda iyo noloshooda iyo caafimaadkooda intaba la ilaaliyo waxaan rajaynaynaa hadii lahay idmo maalintay haboonaato in cid waliba waxa ay gashay lagu xisaabtamo laga wada hadlo oo arinta iyada ah ee laga wada hadlo wax warwaraha laga qabayo ama email ka dhaco xaggayaga laga filayaana ma jirto u dhaqmi mayno sidii maamulka Hargeysa u dhaqmay oo wixii dhacayay doraato markii ay sii arareen ciidamadaas magaalo kasta oo dhulkii ay lahayeen waan u talinaa oo ay sii mareen oo dhulkii waliba lagu soo dhaweeyay deegaamada aha rasaas iyo xabab ay ku fureen waxay ku dileen in 10 qof ka badan waxayna ku dhaawaceen dhowr iyo 20 qofna way ku dhaawaceen magaalooyinkii xabab ay kala daalan haday noqonayso in muxuu aha Arcadeeye haday noqonayso Sabakaab haday noqonayso Yagoori haday noqonayso Gumeys dhammaantood xabab ay la dhaceen waxay laayeen qaar ka tirsan ciidankii iyaga oo adeegay ee u shaqeynayay oo iyaga laftigooda arar ku jiray ayay ku laayeen waxay ku laayeen dumar iyo caruur bay ku laayeen ee runtii habdhaqanka anagu ma lihin nalagana filimaayo waxaanu cadeynaynaa cid kastoo arinta iyada aad danaynaysa haday yihiin ee bulshada caalamka haday tahay dowladda federaalka iyo haddii ay tahay ee maxaa raaday dowladda Puntland cid kastoo arinta aad danaynayso nagala hadlaysay waxaana laga filayaa waxa weeye waa wanaag waxa weeye dhowris xuquuqda ay xaq u leeyihiin maxabiistaas shalay haday ahaayeen dambiilayaal dagaal iyo dadkayaga dilaya maanta waa dad maxabiista oo aanu ilaalinayno ee waa dad aanu ehelnahay waa dad aan wada dhalanay ee dibka waxa geystay maamulka oo hoggaankiisa iska leh maantana wali u sii buuya ee inuu maaragtay ee dibaatada ma geysan doono oo dagaal dambe waa abaabuli doono ugu dambeyntii waxaan rabaa bulshada kale ee Soomaaliland unaan u soo jeediyo hadal odhanaya shalay ta talay idinma weydiinayn Muuse markii uu gelayay jariimooyinkan iyo dambiyadan markii uu gelayay talay idinma weydiinayn aad baan uga xunahay kuwii dhibaatooyinka nalo geysanayay qaar lamid loo geysanayay in maanta Muuse intuu yeedha sawir ka qaato aad iyo aad baan uga xunahay waxaan aaminsanahay Muuse waa nimaa taqaanan qoloba maalin buu ku dhaafaa shalay bay ahayd qaar buu ku dhaafay ururru sameeyay xisbiyo ku dilay uu ka gudbay xisbiyadu ku dilay maantana waxaad arkaysaa in dad badan oo maanta Muuse in abroj gareeyay oo uu ka dhigayo in lagu soo duulay reer lagu soo duulay in qabiil lagu soo duulay in la baabi'inayo qabiilkaas dawanka u tumaya iyo durbaanka u tumaya anaga xaggeeyaga ma yeelo waxa colaadu naga dhaxaysa ee dhibaatada noo geystay waa maamul waxaanu la xisaabtamaynaa ee aanu ula macaamilaynaa wixii uu geeyay barba sida u dhaqmay aanu ula dhaqmaynaa waa maamul laakiin dadka shacabka dhibaato naga ma dhaxayso wanaag baa noo dhaxeeya in anaguna waxa kaliya aanu leenahay anana taladayda anaga leh waana ku filanahay idinkuna taladiina idinkaale idinkuna faragelinmayno deegaankayaga anaga leh anaga u talinayna idinkuna deegaankiina idinkaale idinkaana u talinaya idinkuna faragelinmayno wixii intaa ka baxsan macaamilkaygu wuxuu noqon doonaa sida aad u macaamishaan aad iyo aad.